Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilag hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan walaalay qotun dheere qaliya yanaadir bayradaan waxa inuu reer baxdeen qurxayna qoreyste wadanka qosolka iyo muuqa dhaxda qaybsanaya qatasho hamiga xasilkayga qaad gacsidana hayo wali aan garafobay ama ruux la qabto caafimaadka qurxoon qafladee baka saaro qaar ka mid ah iyo naftisa iyo qulqosho qosatiin laga jo sidii san qumanay hordadi ku qarwo qotul yoomka adun qada kuma lado dhararti ma quraacdo aw wada maqadeeyo qun yar ila kala ano qureyshay dhageyso qosol shaale qataalay ku qan doodo markaad qosol shaale qataalay qosol shaale qataalay ku qan doodo markaad qosol shaale qataalay war walaa untir badan oo iskuul guriyaa wana magorada laakiin anamay bakasay waa kuma he midkan waa kuma he midkan arbo bislaadna waxa soo xasuusay qarsho weeye qalbigu aan munaga qarxa qarsho weeye qalbigu aan munaga qarxa war maalinta jacaylka adduunka waa la soo dhaafay odayaal waaweynaa tihiin qalbigaana qarxay jacaylana waa lim hayta farxaan oo qalbi jacayl galay ma qalbi jacayl galay ma qusahaaye naw kalamaanay war ma haysiine ayee waaqlo waqooyi hilaac miyad soo wada war anagu waqooyi garan mayne qaranka Soomaaliland baan ka hadlayaa imika kaarta cusub oo doorashadii dib loogu dhigay ayaa Muuse bixi keenay ila dadka indhaha laga soo wareena doorasho la galay ma jirta buu yiri waqlo warkaasi ma cusbayn aad u ma imika ku soo xabaala toostay wan adiimo ma dib bilu tumili afar deerdo bil fanga ayre wal lahay ayee madayo barigana warki fanga miyad noogu soo dartay arbo kalamaanay war ma haysaane hadda kor wasiirka deegaanka Soomaaliya Khadiija Al-Maqsuumi waati soo saartay go'aan in bacda Soomaaliya laga mamnuucayo hadaba buudlan waa ku raaxday madaxweyne dani waa ka yiri cid bacso dadinka dhama jiddo madaxweyne galmudug qor qorsna wuxuu yiri hadaba cid digaad goosa shabaab ay noola mid yihiin wasiirka deegaanka galmudug Tasciid Siyaadna wuxuu yiri wixii bacda lagu bedelayo dadka ku adeegan lahayn baan keenayna hadaba intaas oo dhamarkii la isu geeyay waxaan la yaabay Khadiija Al-Maqsuumi amarkeed waa soconahay ay madalka madaxweyne looga dhigo oo hadda Bashiir ma wax aadna leedahay dani iyo amarka madaxweynaha diida qaatay amarka Khadiija Al-Maqsuumi arbo waxa dalix bilood ka horbay markii Khadiija amarka soo saarday wax siyaasado ku jireen ma jirin oo inta ma wax laga fakaray amarka in la qaatay in kale arigaana anigu mugaan arkay shalay beerti cadaade xiriga laga jareey lagu xusay maalinta deegaanka adduunka waxa ii muuqatay riyadin waalan oo hadaan ka hor ku riyooda kadibna aan ba is iraar waa rumowda ninkaasuna hadda ka hor waxa uu ku riyooda moos iyo canba laga soo raray gobolka mudug oo loo waday gobolka shabeelada hoose aa lagu dhaco wiiray gobolka shabeelada dhexe muga qudaar laga keenay mudug oo shabeelada hoose loo wado in shabeelada dhexe lagu dhaco ninka ku riyooday anigu mugaas inoo waalan yahaan u qabaayay laakiin dadkii ku noolay dhul beereedkii hiiraan ilaa jubboodhinka mugi shabaab dhulki ka qabsaday beerahoori tacba waayeen oo inta soo barakaceen mid walba bil walba loo bilaabay in moobeelka wax dhina bilig loogu siiyo ee ay tacabkii bannaanka ka mareen oo iska dhaafeen in mudug qudaar looga keeni doono loogana keenayo intay ku huraayaan warnimiyo lanka jiidu tuska arkobay tusa leeray webashoonte maro hayee warmadayo galmudug warankeedii ayaan baka tumatay beeraha xor dhagax leh iyo gurceel iyo cadaado waliga qara kama xagan miya war madaxweyne lafta gareen oo asal laftiisa ka hadli maalinta deegaanka wuxuu yiri shoo uba wasna maamulka qayd suufina haya war warka ay dhagax galay madaxweyne lafta gareen wuxuu yiri sida qofka bilaadanka uu nafsadiisa u ilaaliyo waa inuu geedaha u ilaaliyaa naw wala weynay been baa isku sheegteen iga wala madaxweyne Muuse Biixi amarka Khadiija fulinay war magaalada Kismaayo shirka maalinta deegaanka looga hadlay waa lagu qabtay dhirtana sidii loo badbaadinayay waa laga wada hadlay nabaad guurkana dhirta jaristeeda iyo isbeddelka cimiladu inay sabab u tahay waa la sheegay laakiin madaxweyne Axmed Madobe kama qayb gelinaa la yiri lanki eeran aame oo isa ku shaka gabadh dheegi jari arriyadaha dhagar qabeen dhulka u dhaqdhaqaaqee buuxshay in lagu heesto miyo ogaaday oo boo marun ba Axmed Luxlin shirka ahaa warde odaygu garawaagiisa iska shitay maxaa lagu haysta oo haddana waxaan leedahay degada Ismaayil Xushay wali laga dhoofiya waradu Farxaan Cabdulla Biro la joogto war kama haysiide habeenkii marka la rarayo leerka waa la damiyaa masam dhulmi midow tawaab ogaanay hamiinkani walan midow wayay arriyadaha hore waxaa loo yiri go'i waa inuu jiro dhirtaba geeda la jarinayo ogow lama garaacan war wali ka leeray deedo goob joogara
ayso ina lungoyne ku guuhi haano walan goradaanana anti gafsiyaa gubaayan adigana madeeyo haan taanya garaskaanan kugu naxa warkala maana war ma haysana tuula qam qam leeyraa jubada hoos ku taala dadkeedu waxay ku heshiyeen la yiri qofkii geed tar in qof diyadiyo buuxda laga qaado hadii uu bixi waayana deegaanka laga masaafiriyo la tarxiilo ee hadda kaal arag tuuladii waxay noqotay meesha ugu qurxoon Soomaaliya uguna dhirta badan oo ugu cagaaran war daalaba laga ma jaro dhirta arbow galgala cid gali ka dhaa oo geed ka jiri ka dhaa ma jiddo arbow bashiir oo shabaab ku gobolka midug meeliyay ay hadda koor ka joogen waa xaalu fiyeene dhaxishto iyadoo dhuxusha mashada tamiya war qandari bayada iyo xijiga ku fiican tahay dhirka le male warna miya uu soogan aaragna islaama aarama deega jiray wala si maarta ninka yar atib sila ay uu galantaanka jeesiniyo ala kulli hal in geed la gooyo in geed la beera ka fiican samigaay abdulla waxa uu yiri oo iyado les wala shaha iska warqabku waa wanaag iyado les wala shaha iska warqabku waa wanaag war sida la sheegay geed in la jaro geed in la beera ka fiican beertii cadeedo ay shala madaxdu isku tageen xilibaan cabdirashid xidig rag uu kamid yahay aasaasay mar uu goobta ka hadlayna wuxuu yiri dad badana waxay dhahan cadeedo maxaad ka doontay laakiin anigu hadda reer cadeedo rasmi ah anahay abaan guuro isaguna ka qayb galay oo hees hore xigmadeeda soo xigtayna wuxuu yiri cadceed uumi badan oo aad ku caga gubiyootiyo qabo waad ka cabato cududaha ku togayiyo baraf ciira malaha ciideenu waa hodan calafnimo u diido cuni waaye mooye ciideenu waa hodan ee dhulka qoda hoos u dhaadhaa aynu dhiregnimaynka darwaay war bisla xildhibaan cabdirashiid xidig ma waxay ku yiraahdeen aaga maxaa cadaado ku geeyay arbow kala maanay war ma haysaaniin qaramada midoobay waxay u codeynayaan Soomaaliya inay ka mid noqoto golaha amaanka wallahi hadaan golaha amaanka fariisana bashiirow Ethiopia waa gacan gash war imaam bal gaaray imaangiriya la koofaday galangalka sheegas ma ay war Ethiopia in kaga dhigtay Soomaaliya hadii golaha amaanka fariisato Afrika oo dhan ay wakiil ka tahay now war Soomaaliya golaha amaanka fariisatay inaan ixtiraafta laga ma yaabo arbow kala maanay waxba leedima sheegi karo warkana waa dhaxara dhaanine Soomaaliya golaha amaanka cid kula tartamay Soomaaliya baa la yiri codinta inay ku guursanayaan waa iska codahay sababtoo ah Afrika oo dhan baa u tanaasu shee baa la yiri madaxweyne Xasan Sheekh markuu labada gabdheed ka reebay siyaasadda caalamka inay qabtaan arintan hadda uu gogol xaaraya la yiri oo shax culus biciyaarahay Afrikaanku inay tolasnaan saasa keenta la yiri marka nima wax dhaafina wuxu dhahay ma yaqaan la kala tag hadda oradna ma hooday arinka aad baa ugu guuleystay laakiin waxa ka codsanaya xubinta hadda bidla in lagu go'do qabsado miyaanay mudnayn sababtoo ah caalamka bala jaan qaad ka siyaasadda wax ka garanaya loo baahan yahay arya bashiir oo xubintii golaha amniga Soomaaliya u fadhi lahayd miyaad rabtaa in lagu go'do qabsado boo maxaan idin lahaa siyaasadda lama socotaanine xubinta Afrika oo dhan bay mataleysaa war kala maanay dunida kore iyo siyaasadda caalamka idin kaga dhagantahay oo war ma haysaane magaalada dhuusamareeb waxaa lagu toogtay saddex nin hayaa mal soo qabtay ku toogtay waa dhuusamareeb shabaab waxba kuma toogan karee sidee xuwadaan waxa dhawaa waalantii warna ma sugtaane saddexdaani waxay horey u dileenaa la yiri laba nin oo isla dhalato midna dhaqtar ah midna macallin dugsi ana qabiil iyo waxaan loo joogineyna u dileenaa la yiri dadkaas qaaliga iyagana hadda maanta jisadoodii la marsiiyay hadda waxaan dhihi lahaa marka kuwii ay dileen iyagaba Allah u naxariisto war dhuusamareeb warka ma haysiday niman ku dilay hadda koor laba nin oo ganacsata ah oo culimo ah waliba mid ka mid ah lagu qabtaa la yiri luguma ogoono isliyo si qorsheed uu magaalada ku soo galay guriga ugu horeeyay markuu galayna waa la qabtay war wala weyn dhuusamareebna ma kamaridii ba geysin alba war ma haysana magaalada garow arin cajiib ah ka dhacday qoraana loo yiri Allah dilaa dhinta qofna saacadisa inaan laga hormarin hadda iska cadahay nin tiirka lagu xiray oo toogasho xidhan oo nin hore dilay ayaa ninkii u dilay aabihiis ayaa markii tiirka lagu xiray ciidamada ay hubka kongresstan in lagu furay u dhiman tahay ayuu inta dhaqaaqay ciidanka u tagay ka joojiyay xarigina waa ka furay kadibna cafis buu iga yahay buu yiri marka waxaan maqli jiray wadlo filawelino war kala maani hadu war ma haytana huski jabhadii RRA yabay dowlad koobadi war la u naxariistay RRA shaati guduuda asaasay waana dhintay malafta gareen oo kamid ahaa hadda xusaaya arbooy hoggaamiyaha ruuxiga ee reer koonfur galbeed xilibaan aadan saransoor isagu baa RRA buu kamid ahaa war meeli gololka dum gololka ah ka baahay RRA tir badan aan wili nif dhooban yin war madayow madaxa nafurna RRA Soomaa gaarina Allah ka cafiyo war anaga wala weyn mujaahidiinta ee sanamay soo halgantay wax ka joogaaba iska yaro maan walba kuwaan shaqo kulahayn baa xusa arbooy hadda taas SSDF baa ka horaysay cid u dabaal degtaana ma jidho arriyadaha USC oo la xusaayaba lama arag war uu noob RRA ni usub ay tahay haa SDM oo ka arriro usirun lan husa aragdeena wargooyin SDM Ahmed Umar Jaas la lama sheegan karo waraas aniyuba Dr. Raajis kama dambeyn baa sabab Ramadaan Arbo kama dambeyn arriyadaha kala maanay war ma haysin xabadna ma ogidiin gobolka Shabeelada dhexan ninka nafta ku dhibay xoolaha baada ka aruuri jira digaar xaniyala in ku dheelmadeen madaxa jaf ka soo siiye waxayna ugu tageenay la yiri deegaanka Galgoof ee Eelbacad u dhow dhama
مان تودنا دقانا دا سرون نرقودي هو سيمادين أمير القوارج كاسو مدر دبانا وحا لغو مقا عابس جرا فري معلن حسنو اكو مقا عدير قربود عبد الله قربود مركي لدلي داد بادان ادبال دقايا ليري حولا دقاتلا ايا بارالي دا شبه لادا دحانا نفتو كو كذي هاد كذبنا واكنا صنايا أربو وحا المغل جري دقنا لماتا دولكي نابدي مساسي حتى كم رئيسا برالا ونحر استي أبوان عبد البشير نبروح وهرويري الدنيا دمركو إلهي لسي آدمي قسمي ننا ساقينو أدون صدو ما أبوريني Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega